qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kanada ayaa kulan looga hadlayay wax ka qabashada dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kanada waxay maanta la qaateen saddexda xisbi siyaasadeed ee dalkaasi. Wariyahayaga Muxyiddiin Jaamac ayaa warkan noo soo diray. Kulan muddo dheer laga soo shaqeynayay oo ay soo agaasimeen golaha Soomaalida Canada Somali Canadian Forum ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga sare ee Kibling Collegiate ee xaafadda Etobicoke ee magaalada Toronto. Waxaana kulankani si weyn uga soo qayb galay soona buux dhaafiyay hoolkaasi Soomaali aad u tira badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, odayaasha, culimada u diinka iyo waliba waalidiin dhibanayaal ah oo caruurtooda lagu dilay dalkan Canada. Waxaa kulankani loogu yeeray siyaasiyiinta hoggaamisa saddexda xisbi ee heer federaal iyo gobol iyo sidoo kale duqa magaalada Toronto. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi Michael Coutoe oo ah wasiirka dhalinyarada ee gobolka Ontario oo mataliyay guddoomiyaha gobolka Ontario, haweeneyda lagu magacaabo Kathleen Wayne oo ka tirsan xisbiga Liberaalka, Peter Tavernis oo isna ka socday xisbiga Democratic Party NDP, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Progressive Conservative BC mudane Doug Ford iyo duqa magaalada Toronto John Tory. Ugu horeynba waxaa halkaasi daahfur looga dhigay aayadaha qur-aanka kariimka, kadibna waxaa hadal soo dhaweyn iyo qabashada ujeedka kulankani halkaasi ka soo jeediyey Saciid Soona oo ah guddoomiyaha golaha Soomaalida Canada Somali Canadian Forum. Dhibaatada dilka ilmaheena soo gaaraya in la dilay iyo inay wax dileen, inay isdileen iyo inuu la dilay, waxaa soo baxday inay sii kordhaysay halka communitieskii kale oo aan la nooleyn oo hore loogu aqoon jiray ay yaraanaysa. Wixii tageen hadda waa naga tageen, yacni maaragta waana dhibaysaa annaga. Masjid Khaalid bin Waliid waxaan nahay meesha in badan caruurta lagu aasay, yacni maaragta markaad aragtid cunuga marka la dhaqaa intaasoo xabadoodba halkan madaxa kaga taalla, yacni maaragta qoyskeennu Soomaalida dowladdii baa ka burburtay, dhaqaalihii baa ka burburay, diintii baa ka burburtay, dhaqankii baa ka burburay. Maxaa ugu dambeeya burburaya? Waa qoyskii. Why? Because look at other cities, right? Look at what's happening in the US, right? On average, our city is much safer than other cities. This analysis, this tool of analysis where you look at averages, hides difficulties and problems faced by specific communities. This is the recent police services report, and they're showing that 23 Division has one of the highest homicide rate. And we all know 23 Division, the neighborhoods, the boundaries around 23 are Dixon, Rexdale, Kipling, Martin Grove. These are areas where there is a large concentration of Somalis. But there's been no, I believe, messing of words when it comes to our government. The issue is racism. And I am sure, and that's why I think we should have a sense of hope, that the fact that we're all here today, you're going to hear from people from every political party, every level of government, we are here and you're here. And the police are here and others are here, and we're going to work together to make sure that we make this a thing of the past, and that these kids in particular in this community have the chance to be all they can be. Because when I meet them, there's no doubt at all. I met them at the job fair, and these are kids who have every bit the ambition and the potential to be everything that everybody else can be. We just have to make sure we provide the supports to get rid of this problem and to move forward. Thank you very much. Gabagabadii kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul dhammaan siyaasiyiintii ka soo qayb gashay kulankaasina waxa ay sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay la mid noqoto bulshooyinka kale ee ku dhaqan dalkan Canada. Muxyiddiin Jaamac, Televishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.